ومد كميدا بيحرانة دا اقووين اي لغا هرقليي ديگانكا وايهي تيغي وحالو اقوان جري هالكن إذا جبيس وقتي غانسي وحالو غيارا بيجوجيس وانا مد كميدا قوباها وحتركا اوليه بلشادة ديگانكا انون او اي وقت روباتك بيها كهلان وحالا حيري بارتانكا توغا انكا بدان كنتون متر او قدوب اه سلو ويليو بيها روبكا وحانا بيه قبدا لباببقول ايو كنتون متر او دراره ايو كنتون بلعا وحانا او كيدين كراسودون ايو تدوبكون ايو شان بقول او متر كيوبي او بيه اونا ديگانتا بقول سديتن ايو تدوبكون ايو شان بقول او فوستو مركزتا او او بحسمو وقتigan oo ay abaar daranay dalka ka jirto waxa uu weyn ugu deeqay roobabka ay deegaanka biyo xireenkuna waa u buuxsamay waxuu kamid yahay mashruucda waxtarka leh ee ay wadanka ka hirgelisay madasha khayriga ah ee Midnimo Voluntary Group waayeelka iyo waxgaradka deegaanku waxa ay garowsan yihiin ahmiyadda iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay biyo xireenkani baahida loo balamanayay ahayd baahi weyn oo markaas loo baahnaa oo aan ka jirin deegaanka isagu ah deegaan ballaaran oo soo koobsada deegaanka ballaaran sida hadda Caluule Qandala maxaan ku sheegay soo isku shumaro dhan looga yimaado wax xeel biyoodna aan lahayn ishaalo taala oo markaas baahi weyn ay ka taagnay jiilalna uu jiray baan ceelkan horta ku soo toosay Ilaahay baa maadkale subhanahu wa ta'ala una her galay dadkii maskax iyo maalba gashayna waxaan leenahay jasaakumullahu khayr jasa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ka awal mariyo maanta waxa weeyay ugu horeeyay oo qabta oo ku dhaca wuxuu hayay 8 bilood beendan sheegay 8 bilood buu hayay oo la cabayay oo 4 koono la isaga yimi taas oo deegaan aan sheegayno oo ballaaran la isaga yimi biyihii maxaan ku sheegay labaad oo ku dhacay oo uu qabtay 6 bilood bay ahaayeen oo roob yar buu ahaa biyihii saddexaad oo hadda uu maxaan ku sheekareeyay ma aanan xisaabin waqti qaboobaha sababtoo ah waqti qaboobe biyo lama cabo biyihii saddexaad uu qabto maanta jiilaalka uu taagan waa biya kan weeye hadda ku jira weeye deegaanku waxay ahayd baahida loo qabay noocaasi ahayd maanta waxa soo kordhay maxaan ku sheekareeyay ceel biyood laga hirgeliyay waxaan ku sheegi karaa deegaankii waxaan isla ognahay meeshaan baahidi markii aan ceelkan la aasaasay inta gaan biyo togo jireen ilaa ay bedel jireen aqoon anagu aanan ma lahayn in biyo la xiran karo togo noocaas la xiri karo waxaan u haysanay in sibirkan biyo horeya fujinayaan baalba u haysanay halkaan in xirmi ka dhaw anagu aqoon uma lahayn laakiin ilaahay mahadiis iyo dadka uu noogu soo dhiibay ay kow ka yihiin injineerada cabire meeshaan inay xirmi ka dho midnimo voluntary group ilaahay waa nagu wada guuleeyay muntafac bay yeeshtay meeshaanu horaa loo ogyahay inay meeshaan muntafac noqotay abaartii tan saddex sano ka hor abaartii dhacday meeshaan waa lagu baxsaday inta ka dambeysana waa la cabaayay sanadkuna abaar bay ahayd oo debiyuhu haddii mar hore ka go'een laakiin maanta iyo misna jilaalka bay nasiib waxay u yeelatay inay biyahan ku dhacaani ilaahay baan waxamdeynaa sida loo sheegana dee riigun uu ku nasanayaayo dee biyo dhaqaale ku baxayo ceelku maadaama ceel noo yaal ceelku dee shidaal buu rabaa biyahan shidaal uma baahna matoor looma isdaarayo baabuurtii way soo gelaysaa way ku jiraa xoolihii way soo gelayaanin lacag maaha ciriir maaha oo meel waasac oo badan oo aad iyo aad baa biyo u fadhiyaanin waxna waxa maanta iyo xusid mudan xilligan aanu nimi in shalay roob da'ay oo xooluhu iyo dadku iska qabowayeen waad garan ka dhaaneen aan xilligan joogno aan xoolo iyo ayan joogin maadaama meesha roob ka da'ay xoolu saasi maanta kuma qan yihiin laakiin way iman doonaan inuu ceelka muhiimka u ah way meeshaan ilaahayna risaaqad ka badan iyo roob ka badan baan muslimiinta iyo soomaaliyaba ugu ducaynaynaa annagana kan ilaahayna si waaga baahida jirtay aad ceelkaas u kaafiyay la muddo hadda 4 sanoood 3 sanoodna waa la cabaayay waqtiga jiilaalkaana aad iyo aad baa loogu baxsadaa ceelka ballac ahaa dhererkiisu 200 iyo konton weeye ballacana waa adigu 56 ilaa 70 sidaas buu yacni ballac buu yahay ballac iyo dhererku isku weer ahaan tan labaysa waxaan ku celinayaa
مر لبعض يمر صدحات بدتك كسو شقيين هاي انضد آدو عقل بلان أنا واقي هوري أو حتى البلابي هل كان أبي أساس وبلدتك بعيلك بحد أسمع خصو بحيل مرحي لكن وحى آدي آد نوفهم سي إنجنيرات الشعور أي واقع اسم بلابي يقول لي جهدي قلني سيو والله هيدا غالها يعني بسو بحتاك عيلكاس وحن لنا يساكي هذا وحو بيو بي تضيب سدي طوانك بشان هذا سدي ستضيب طوانك بشان وحو قبو باحدي سنة واركتان وانا لصوص صوري وحن مر لبادي مر سدحات بلاي عيلكاس وحو قرحيا نول هاي جدا او آد وحو لبادان حولهنا آد وحو فربدانيهين سيدة قيلة آريقا بسم الله الرحمن دميرها يو يعني وحو البقو ما انت باهيدا بيو كوكو بانتابا آد بوغو فربدانيه وحن لنا هاي شكري على واجبات بعد ما سنتك يسو شقيه وهذا أجري لنا إذا كيسكاله إذا كجهودك الجليه وحكلو معجزاتك كم ذا وأنا ليا بنا يدو أبار بدن دولك كجرتو حوله يدو تكون جلسين روب كإله جي وبلودي إنه ده أي دراته علك أنتو كبيو وينهاي روب هذا ده أي وين كداني دول بدن يكدين عيلك إيو أنتو كبيو بموسكيس أي دروتان بي قبطي عيلك نبو بحسمي حتى مارتي مدن من أو وسخ إيو مارتي كمهرين إيو وح مارتي لقاش عف ما دهركينا عيلك نبو بحسمي بي ويدافين ما أهن روب وين أو دول بدن مري روب أنت عيلك كبيو بموسكيس أو كسريس أو بيو قديهيس روب قبتوي و اسکوتشی بلشو اولگوی لیه بیه راب که اوادی گنی استگ او انوراب یوسل لجلا هرین بدون تکو پنچری محمد دال ور به انت دولت پنتلان تگان کنون.